ma runbaa in helitaankii iqaamadaha dalxiiska ee dalka Turkiga la adkeeyey? Maxaase ka jira wararka sheegaya in lacaga badan ay kugu jiraan akoonkaaga in ay shardi tahay oo la'aantood aan lagu siin doonin iqaamada dalxiiska ee dalka Turkiga? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan jecelahay jawaabta su'aasha aan hordhaca idinku tilmaamay in aan muuqaalkan kaga jawaabo. Toddobaadkan waxaa aad igu soo noqnoqonayay su'aalaha ku saabsan in ay jiraan wararka tilmaamaya in goj idaareysiga ama immigrationka Turkiga uu ka soo baxay go'aan tilmaamaya in la adkeeyey helitaankii iqaamadaha dalxiiska ee dalka Turkiga. Waxaan doonayaa in aan haddii Allah idmo horta bal wax idinka tilmaamo wararka la isla dhexmarayo, kadibna maxaa ka jira insha Allahu aan idin tilmaamo. Wararka la isla dhexmaraya waxa weeye in ay jiraan go'aano ka soo baxay immigrationka oo lagu adkeynayay in qofku uu heli karo iqaamad dalxiis dalka Turkiga marka uu yimaado. Shardiga koowaad ee shuruudda adkeynta iqaamada dalxiiskana uu yahay qofka in ay ugu jirto lacag ku filan sanadka uu dalbanayo inuu dalkan joogo. Macnaheedu waa lacag qofkani uu ku dalxiiso oo uu ku deganaado sanadka Turkiga in uu haysto, sababtoo ah waxaa laga cararayaa qofka dalxiisku yimi inuu dalkii ka shaqeeyo ama uu dalkii ku baahdo. Waxaa la doonayaa qof isku filan oo wixiisi sita inuu dalka usoo dalxiis tago. Youtuberada qaybtood waxa ay tilmaamayaan dhaqaalaha loo baahan yahay qofka ayaabay si faahfaahsan u tilmaamayaan. Tusaale ahaan, bal ila daawada inankan youtuberka ah iyo qaabka uu hadalkiisa u dhigayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh asdiqaai. Tacdiil jadiid li tara cala al-iqaamaat siyaxiya huwa kattaali. أي شخص هلأ بده يطالع إقامة سياحية أو يجددها بده يكون في بحسابه شهرياً للشخص البالغ هذا 6375 ليرة تركي بما يقابل كل شهر. وإذا كانوا عائلة رح يكون التقسيم كالتالي: الأب رح يكون 6375، الأم 4250، وكل ولد 2125 ليرة تركية. بالإضافة أنه بده يحدد أو بده يقول لهم عن خطته السياحية أو سبب بقائه بتركيا وقت المقابلة، وشو بده يساوي بتركيا وليش هو هون، إن كان عن عقار ولا إن كان عن دراسة ولا إن كان عن سياحة فقط لا غير. هذا الجديد اللي طلع على الإقامة السياحية، ما تاكلوا هم وما تخافوا أبدا، هاي الشغلات بتفيدكم إلكم. وإن شاء الله أي شيء بتحتاجوا اكتبوا لي بالتعليقات وشاركوا الفيديو ولا تنسوا تدعمونا، وبشوفكم فيديوهات جاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتهي إنك هذا الكيسة وحاكم وقتها إن قفكي لتشانجويي لعكت اللوغة باهي هي إن أو بالكستا هايستو هدي أو دوني دالكا تركيكا إن أو دالحيز كتشوغو وحاو تلمامي قفك قان جاركا إن لوغة باهي هي لعك لحكون سدح بقول يتدباتن إيه شان ليرا هو يدا تسالان قويسكو هدي بس سدح قفكا كوبينيهين آبهي وحا لوغة باهي هي لحكون يسدح بقول إيه شان يتدباتن ليرا بالكستا hooyadiina waxa looga baahan yahay 4200 iyo konton liiro. Waa lacagta ugu hooseysa ee minimum wage-ka qofku uu ku shaqeeyo Turkiga. Ilmaha 18 jirka yarna waxa looga baahan yahay 2525 liiro in uu haysto. Lacagta marka la isu geeyo waa 103,000 oo liiro. Waa 3 qof qoyska ka kooban: aabo, hooyo iyo hal ilmo. 3 qof qoyska ka kooban 103,000 oo liiro ayaa looga baahan yahay. Waa 12,000 oo dollar kor u dhaafaysa. Yacni marka ay 3 qof iqaamad dalbanayaan waa inay akoonkooda ku jirtaa 12,000 oo dollar, haddii aynu qaadano sida uu inankan youtuberka ay sheegayo. Haddaba wararka maxaa ka jira? Wararkan waxaa la ii sheegay oo aan ka war helay magaalada Istanbul, jaaliyadaha ajaanibta ah ee ku nool iyo immigrationka Turkigu in ay kulan yeesheen 7-dii bishan 2 ee sanadka 2022-ka. Shirka waxaa lagaga wada hadlay dhibaatooyinka dadka haysta iyo sharciyada mushkiladaha ka haysta. Maamulka xigeenka gujtaareysiga ayaa ka hadlay, wuxuuna tilmaamay khaladaad badan oo dadka
dalkan ka qaata iqaamadaha ay sameeyaan. Dad badani dalxiis bay ku yimaadaan, dalxiiskuna waa ka ugu badan ee khaladaadka lagu sameeyay sababtoo ah shuruudda ugu yar qofka ee la weydiiyo dalxiisku ahaa. Qofka caafimaad doonaya dhakhtar baa warqada looga baahdaa. Qofka ee fiisa ku yimaada ardaynimana jaamacaduu ku xidhan yahay. Laakiin qofka dalxiisku waxba kuma xidhnayn. Waxaa looga baahnaa keliya in uu guri kiraysto iyo in uu insurance caafimaad la yimaado. Taasa wax badan lagu sameeyey bay leeyihiin, waa lagu shaqeeyey, dhibaatooyin badan baa ka yimi. Waxa uu markaa u sheegay in la samayn doono in dhaqaalaha ama bank statementiga qofka iyo dhaqaale ku filan sanadka inuu haysto laga eegi doono, sidoo kalena looga baahan doono wax la yidhaahdo tourism plan. Qofka dalxiisaha ahi qorshihiisii dalxiis inuu soo bandhigo, tusaalahaan odhanayo bishan halkaasaan joogayaa, bil heble hotel hebel baan bookingka haystaa oo kasoo kiraystay, bishaa kale magaalada iyo halkaasaan ku dalxiisi doonaa, hotelkaasaan degi doonaa. Waa inuu qorshe dalxiis uu la yimaadaa oo usoo gudbiyaa si ay ugu qancaan inuu qofkani dalxiisan yahay. Taasi waa saasay u dhacday sidaa lay tilmaamay. Bisha 10-keedina waxa lay leeyahay Istanbul dad lagu hirgeliyey ama lagu fuliyey go'aankii ayaa jira oo la weydiiyey qorshihii dalxiis ay lahaayeen. Waxaan doonayaa inaan yar tilmaamo arrinta tilmaamaysa qofkani qorshe dalxiis in uu tuso ama ay immigrationku uga baahanayaan arrin markii horeba sharciga ku jirtay bay ahayd. Haddii aad gashid websiteka immigrationka Turkiga oo aad si gaara u eegtid shuruudaha qofka dalxiisaha ah ee imanaya dalka marka uu iqaamo doonayo inuu dalbado looga baahan yahay, waxaa ka mid ahayd in uu qorshe dalxiis la yimaado. Qoraalka idin muuqda waxaa ku qoran waa qodobka 6aad ee ka mida shuruudaha qofka dalxiiska ku yimi dalkan fiisaha dalxiiska soo qaatay looga baahan yahay marka uu Turkiga ka codsanayo inuu iqaamad ka dalbado. Waxaa ku qoran in laga dalban karo qorshe dalxiis oo uu qofkaasi leeyahay, lana weydiinayo meesha uu doonayo inuu ku dalxiiso, goorma ama waqtiga uu doonayo inuu dalxiiso, iyo inta ay qaadan karto dalxiiskiisa, intaba in la weydiin karo, loona baah haddii loo baahdana la weydiin karo. Tii unba doodaa in la fuliyey. Marka aynu dalbanaynay fiisayaasha dalxiiska, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, waxaa qodobka ugu adag wuxuu ahaa bank statement. Waxay hubinayeen qofkan inuu dhaqaale haysto. Tii unbaad moodaa in loo soo raray gudaha markii uu deganaansho dalbanayeyna laga doonayo bank statementkii. Arrintaas qaabka noocaasa ayaa loo tilmaamayaa. Ilaa iminka ma jiro go'aan ku qoran websaydada rasmiga ah ee goj idaareysigu ay leedahay. Hadalka dhex maray jaaliyadaha iyo goj idaareysigu ilaa hadda si rasmi ah oo ofishala looma soo saarin, lamana caddayn in gobollada oo dhan lagu ablay garayn karo. Laakiin looyarada arrimaha deganaanshaha iyo barnaamijyadan ka hadla waxa ay tilmaamayaan in arrintani ay soo socoto laba sababoodna ay u soo socoto. Kow, dadka dalxiiska ku yimaada oo si aan sax ahayn ama sharci darra u shaqeynaya in ay aad u soo bateen, culays badanna ay keentay Afghanistan dadkii ka imanayay ee dambe, iyo dadyow kale oo caraba oo aad u fara badan oo dalalka dariska ay ka mid yihiin, culays ay keeneen. Arrinta labaadna waxa weeye arrintii dhaqaalaha oo dalku inuu u baahan yahay dalxiisayaasha marka ay yimaadaan, lacag adag bay la yimaadaan. Iyadoo intaasoo 1,000 oo dalxiisa la leeyahay way joogaan, haddana aan lacag haysan, xoogaa inay culays keentay, la rabo bangiyada Turkiga dadka in laga reebo lacagta adag ee ay haystaan oo akoonnadii Turkiga lagu shubo, taasna dhaqaalaha dalka ay sii xoojiso. Labada arrimood ay leeyihiin waa suuragal in go'aankan inta la hirgeliyo lagu dhaqmo, laakiin ilaa hadda si ofishala wax u soo baxay ma jiraan. Guud ahaan marka aan isku soo duubno, waxaad moodaa in sharciyadu sidii hore ay u fududaayeen aanay u fududayn, maalinba maalinta ka dambeysana lasoo adkaynayo oo sharciyadu ay soo adkaanayaan. Turkigu markii hore wax badan oo uu fududeeyey ama uu indhaha ka laaban jiray ayaa maalinba maalinta ka dambeysa aad moodaa in uu kusoo baraarugayo lana adkaynayo.
arintan waxaan isidhi maadaama su-aasheedu aad kuugu badatay aad dadka uga jawaabtid oo aad ka qancisid ilaa hadda ma jirto go-aan rasmiya oo gojitaraysigu ay bartooda ama baraha rasmiga ah ay ku leeyihiin social media ama websitekooda ay kusoo sheegeen ma jirto, laakiin shirka noocaasaa dhacay. Go-aankaana dadkii tegay bisha 10-keedii immigrationka Istanbul waxa ay sheegeen in la weydiiyey in ay la yimaadaan balaankii tourismka ee ay sameynayeen. Haddaba qofka dalxiis ku xeraysanaya iqaamad, waxa aan tala ahaan u siin lahaa in uu dhammaan dhaqaalihiisa ama lacagta biilka isticmaalayo uu account ku shubto ziraacaad, oo kale Soomaalida waa loo ogol yahay bankiga ziraacaadka ku shubo, isaga wax ku iibso. Lacagahaagii oo dhan iyo dhaqdhaqaagii sanadku markuu dhammaado u daabac, dabadeedna waxa tirada lacagta intan la eg baan dalka ku dhex isticmaalaa, saasaana bil kasta ugu isticmaalaa. Wax laga yaaba haddii aan sidan loo sii adkeyn oo go-aanadu sidan ahaadaan, wax isbedelinaanu jirin inay miisaan u samayso helitaanka aad iqaamada helaysid. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.